naasi wadan oo ahay mid lagu sii sabootinayo ardayda ka baxaysa sanadkan iskuulka ka primary school. Waxaana xafladan ka dhacday warxad hore ee dugsiga ka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland, maamulka macalimiinta iyo ardayda wax ka barata ka ah primary school. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay macalimiin iyo waalidiin iyo marti sharaf kasoo qayb gashay xafladda dhaqanka suudaan beelay dhulkiisa samo goayo iyo bogadi sugan hambali suban ku gusalanne samo koa hambali suban ku gusalanne samo maantana nasiib wanaag ardaydii fasalka sideedaad ayaa ka wareegaya ardaydaas waxaan odhan lahaa horta hambalyo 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 ilaahay subxaanahu watacaala dadaalka iyo hawsha aad soo wadeen allah ha idinku guuleeyo inta idiin hadhay imtixaanka weyn ee soo socda ee shahaadada ah ee idin sugayana allah ha idin fududeeyo oo allah ha idinka dhigo kuwii lambarrada hore ka gala kalena waxaa ka hadlay maamulka ka primary school isagoo dardaaran iyo dhiirigelin badan maanta halka waxaan ugu dhinnaa xafladda ama sagootinta ardayda fasalka sideedaad ee maanta inaga tegaysa ama imtixaanka shahaadiga gelaysa 2018-2019 insha allah maanta waxaan u fadhinaa xafladoodii iyo sagootintoodii iyo hambalyayntooda marka hore waxaan salaamayaa marti sharaf ka soo qayb gashay ele waalidiinta ele wasaaradda ele marti sharafta kale waxaan fadhidaa fasallada sideedaad insha allah iyo warbixintooda insha allah xagga dabaaqulsiinta xagga dabaaqulsiinta insha allah hadii alla ka dhigo marka hore waxaan halkan ka hadlayaa fasal dugsiga ka hanuu soo maray dugsiga ka aasaaskiisa hore waxaa la aasay 2017-kii iyo 2016-kii sana dugsiyeedka dugsiyeedka wuxuu soo malay madaaxil badan oo maanta lagu guuleystay oo midhihiisana halka laga arkayo dugsiga ka ah waxyaala loo aasaasay waxaa ka mid ah inuu soo saaro arday akhlaaq iyo aqoon leh oo dalkooda iyo waalidkooda iyo waxba intaba wax tara dugsiga ka ah marxaladii dugsigu soo maray waxaa ka mid ahaa inuu fasalada imika eerka qalinjabinaya inay sigiskooda iyo sabankoodii soo mareen insha allah hadii alla ka dhigo dugsiga ka ah waxyaalaha uu dugsigu hiigsanaya waxaa ka mid ah inuu dugsigu uu soo saaro arday akhlaaq leh ugu dambeyntiina waxaa halka ka hadlay agaasimaha dugsiga gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada maanta xafladan sida qiimaha badan loo soo abaabulay laguna bagabagaynayo laguna fooladaynayo ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka fasalka sideedaad ee la wadaagaya jamhuuriyadda Soomaaliland min darif ilaa darif ma odhan karno waynu sagootiyeynaa sababtoo ah qofkaad sagootiyeysa waa qofkaa tegaya laakiin iyaga waxaanu leenahay waxaanu ku hambalyeynaynaa fasalka ay soo gaadheen ee ah fasalkii sideedaad iyo imtixaanka ay la wadaagayaan qeyrkooda eedharka ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan aada iyo aada baan ugu hambalyeynaynaa waxaa kaloo aada aan u jeclaysanayaa maadaama dugsiga ka ah uu ahaa dugsi runtii muddo gaaban jiray haddana maanta ardayda dhiganaysa ay dugsiyo badan oo muddo dheer jiray ka badan yihiin waxaana sabab u ah xaafadda uu ku yaalla dugsigu Khaled Maxamed Aden Khaled Simba Star TV Addis